رجيم بسم الله الرحمن الرحيم سومالوين وادي سلامي عادي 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 سلامي الحمد لله رب العالمين لا حمد يوم هذا سبناه تكون يكوجر أسعادتي اليوتيوب وادي سلامي عادي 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 سلامي هبين هبين من الله ياك فرح سنة إله فرح دسية هبين هبين نوحار كيسا عني قول شخد كدالو طاير مال مال شخد إله وإيه صراح طاير ما من نغضو waxay idii sheegaa maskaxdeeda aniga iska leh ilaahay baa isii alxamdulillaahi rabbil caalamiin ashkurullaah habeen habeen shaqo aan loo darsaday ii dirtaaba waxaan idii hayaa qiso run ah cawada waa nimco ilaahay roob baa da'aya waa jimcatu qeyr waa naxariista rabbi ilaahay baa xamdiya mahad u sugnaatay kun iyo kow jeer dembigaygay kii waalidiinteen allah dhaafo dambigii dambiga walaalahaya allah dhaafo dambigii dambigii intii islaanaba allah dhaafo iimaankii islaanimadana allah noo waasiciyo cawada waa cawada farxadda waxaan idii hayaa qiso run ah oo tan yeeri socotay una taagnaa waan idii sheegi doonaa laakiin waxaan rabaa xoogaa inaan iska xaraabadaysto idhegaysta maskaxda miraha ayadaa isoo dhiibta midaan alifi karo iyo midaan anigoo keliga iskood aadin karo maaha maskaxda markuu ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyo ayadoona isoo dhiibta marka xoogaa waxaan rabaa inaan iska xaraabaysta ay la yaabin inaan iska dulqaata sometimes waxaa jira maraa farxad badan keliga haysatid maasha allah tabaaraka allah qalbiga nuur calaa nuur oo kuu noqonaaya oo murugta dhan ilaahay kaa dhaqaayo oo wax ku dhibo dhan aada arkay inaad farxad dareemaysid marka ilaahay subxaanahu watacaala murugta kaa dhaqo farxad ku siiyana adduunka waxaa u malaynaya inuu hadda kuu dhashayba intaan haysan allah siyaasha farxadda qasalka intuu kuu qabto murugta nooma qabato ha murugoonina murugta iska yareeya walaalayaalo ha murugoonina haddaa xanuunsan tahay haddaa lacag la-aan ku hayso haddaa guri la-aan ku hayso haddaa gaari la-aan ku hayso haddaa aday ninkaaga istagaasheen hadday aada qof jeceshahay oo jacaylka aad qarsanayso u sheegan karinin intaba daawada miidii sheegaa magacayda ilaahay 99kiisin oo ilaahay waa daawo magac kasta oo ugu jira marka aad malaha kun jeerka aqrida oo ku celcelisa xitaa hadaada noqonin waxaad ka helaysaa youtube-ka 99kiisin oo ilaahay qalbiga nuur iyo naxariisa kusoo degaysa muraadkaagii oo dhanna waad helaysaa waan macsiya maal dadow lahayn murugtiina ilaahay oo kaa dhaqaaya ha murugoonina walaalayaalo farxa farxadda waa nolosha fariste adigoo heli kara inaad qalbigaaga farxad siisid adduunkan allah iskale allahna keenay murug naftaadu wajigaagu dilayaa qalbigaagay dilaysaa maantoo dhan taayrey kaa dhigaysaa laakiin farxaddu qalbiga iyo maskaxdaba way ku dhisaysaa nolosha adduunyadana waa la janqaadaysaa ha murugoonina ilaah baan idinku dhaarshay murugta iska dhiga banaanka qiso runa oo tee yeeri socotay aan idiin hayaa laba gabdhood oo maseer isku dilay oo ninkii kala qaaday aan idiin hayaa waan idinkaga sheekayn doonaa miraha cawadahayo waxaa kamid ah waxaa kamid ah mirahan cawadahayo raba inaan idinla wadaago xoogaa inaan iska xaraabadistaan rabaa waxay ahayd intaa sheekaynaya biga dhunta laakiin way soo noqon doontaa iska sigo kan doortayo dooqaygiyo duqiyaan jeclaa duqiyaan jeclaa hayga daahine isoo dadaal aan ku daawado kugu dirsadoon kugu dogsade soo durug walaal degdeg igu ima dooqaygiyo duqiyaan jeclaa duqiyaan jeclaa hayga daahine isoo dadaal degdeg igu ima hayga daahine aan ku daawado kugu dirsado aan ku daawade soo durug walaal dooqaygiyo dooqiyaan jeclaa jacaylku waa nolosha qayb ka mid ah
لقد مرمى قبلها ايقو نمنك جعل ونفت وقب حيسا وحيدا انا كام جعلي انا كام روى انا كام دوناي دريركا كدادنا دريركا جعلك انك اصقبته لكن ابو وكو جعل ريال وما دي كرت قوت قوت لي ما انت من اختي هذا كله من نيسا الهي لما بكو قلنا لما حاكو كيما جعلك واحد جرا وانا لش فرستي لقد اردت ان اكون مسجدا لن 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 اكون مسجدا حلقي يا بالي يربري إنه برف إما هذا أو إسكول وجرن إلهي نمرك تنا واي قرر الفرحة بسي إلهي حمدي ما تسكلك وني كوجر وحيدي الشيء قاس قاشن يصدق هذي وحنشوف مقالة باردير باردير مقاهي يا يقفرين أنك شقينا قراء قراء يا قضاء يا عشان كوكرنا الحمد لله رب العالمين مركز وحاجتي حلقة بر أبي الله أن حريستي مركز مدينة ونولية وحادة عي مركة ويلي قبرة اسقفي كيودة سو هذا سهرة لدها ويل كان عبديارة لدها عبديارة يسهرو ولا بقفو اسجعل واسكونا اكسن قبرة ولا ما تنجر ويل كوشني لما تنجر وحادة عي هدوا يو انت مركة اماتي بار ديري عبديارة ان انجريس برتو حيقانو اها وحكي هلا شغل يو انتي inkii waa badar nool oo noqdo waa lacageysta markuu lacageystay gabar yar oo shaashada cad cad ah oo qurux badan oo kaala araga oo wali la guursan ee isbartaan abdiyare wuxuu ogaa lacag haysta magaaladuna u shidan tahay akabadi shukaasna kamna kabkasi kabadi weeshii inkii waalidkeedu ka doontay waa lagu daray aashana saarana كبر عاشل يرى هذا وهايسا وقولك يكوس بيسا وما بكبر هايسا أراسك يا دونك يا واحد عاية من كذا الشق وقول مقياه سر مقبل حال يري الله أصهنا سر مقبل الله أصهنا عاشو حاجي لمرك عبديرة من أي صاحبين أو يوسف لده عبديرة يوسف ولا ويل صاحبه لكن هو ديفرنت قبيل لكن هو صاحبه وصومالي ويل كان عبديرة يقبض عنه لكن أفرض عملي كلا ترصدان وأسكو قبيل سهرو يا عبديارة كبرنا منيرة ليرة هذانا وقذالك جورسنا منيرة وشانشدة عاد عاد وريح أمريكا إلهي أمر كيسة يوسف وحج عليه هاي سهرو صاحب كيس كبرنا قبي أو كبرنا كل شيء وحج عليه هاي بقى نهرك هذا هذانا سيو صاحب كنات وقفرتنا ما قرن كرا أسوق رجعني مديس أسوق علينا يا تعالكي وقبي سهرنا قرصنا يا لكن عبديري أسوق الساحبين كبرنا الدماش عمل يوتاي أو ما أنتوا نكور هاي أو ما أنتوا دن جرجو دشوجا وحد عي مال ما كم إذا إني عبديري يوسف استقالان عبد يوسف وكحناقي صدق وسهر عبدير وعلي وعياري وكحناقي باوي متسهر وحكوير أباي ورم أكتا سهر هذا كنت عاش إسكاي سطل بجري العاش وكرجت إسكتشوبت ما يأتر أبو يوسف محاجر عصب إيشك بل مكور هاي ساير عبدير إنه منو يرجور سدي محاي ده ذي عبدير منو يرجور سدي والد كده كدونتي وهالو قدري صاحبتي الآن قبر لي رادو ومنو رأي صاحبيهن وضد كميشة دجن أمريكا بار دير دجن كرجت أقول لك سي هل كاسين إسلا دقينيني ترى وبرية بدن الهيد وناغوين هيد وحيكو ترى سهرو أنا قل ليري مرة بي أنا قان هايكا حراويسن هان إيقا حناجن عبديرا ناغم قرسنا إيه ناغن أم السعودة ولالو بنت إيقا دافيكو ترى في الهواء إيقا نغط ما يواري ليو كويري ورقا نكو شيقايا ور بين بين ماهاني وور ريا ليا وحيكو ترى هدا ور ريا ليا هيسد إيوات هذا دجال ديار وتهاي كوير وناكت إنك كعشين كرتيد أنا كوادا يقول بلنا صباح أيان لقارف فيني تما صودا بكوير وانيا وحب حسنا ينعي وانك صاحب كيس صودا بتمها
سونا ديار جرو ايضا لغارفاي انا ما فيرسن كره هداد حس اسكو علين كرتد انا كو كينا ماشي جوغان نينك هويديس او ماشي دقنا دي ولاليس اي كتر قبر اي هاي واسو نقنا ما دحينا قبر كالي وطكت وحي كتر كر اسو كاي دب دمني يرير اي دب دقالا اصعداي والو دبتنتي ساسا لوغو سيحي والو دب كل حواج اي هر اصو قادت يوسف oo sugaay ay ku tirna baha boo wa subax laba saac wa subaxay laba saac adii laba saac ay bar sagaalka meelahaas waay muniro oo riray leeda iyo aan abdiyare oo ina ka qasnayn oo aad iyo aad isku jecel hoostan isaga jira isku kuna dhigan qolkii saaxiibteeda ay siisan isla jiifaan lawaanay lacag loo guriga laga kareystay naagta lacag markii lagu harqay tir qolkan ii dega aw sawday yusuf sahra soo sawday oo korkeena abdiyare iyo muneero oo isku dhigan oo isla jiifoomule antoosinin waga ku bari markii aragtay ninkeedii oo naag hoosta ugu jira kulamaasna isla jiifaan waga aku bari sahra kala xawaajida ayadoo mir lahayn isla kala jiide madaxa ay waa bari ugu dhigtay halkaas ay halkaas awa bariyo noqotay muneero waxay hordada ka kacday saaro kala xawaaji madaxeeda ku garaacaysa abdiyare dhilciiso ka sasay asagana oo waa soo istaagay saaro isku duubay kala xawaajidu ka qaaday waa kala tooray markuu kala tooray yuusuf oo saaro iridda ku sugaaya saaro gacanta qabtay horena ula baxay waa soo istaagay abdiyare wuxuu ku yiri yaa ku keenay inta sababta aad naagteeda ku dishay naagtaan aniga qabee maxay taa waxay ku tiri naagtaada qab laakiin waa inaad aniga i furtaa muniro oo dhiigaysa gabadhii saaxiibteedeed iyo gabadha kale aa dhakhtarka u qaadeen muniro toddoba qodoba lasoo talay dhiig joojina waa lagu soo diro abdiyare iyo sahro wuxuu isku tiidhigaray abdiyare inuu sahro garaaca oo uga caaro muniro yuusuf saara gadaashiisa oo marsada wuxuu ku yiri gabadhaan ma garaaci kartid farna ma saari kartid mana dili kartid mar maxaa kaa qosaya gabadhaan aniga qabe gabadhaan ana ila dhalto yiri mana garaaci kartid farna ma saari kartid raadna waa inaa furtaa war maadaa furinka afka u gelnaayo ku yiri saara waxay ku tiri raadna waa inaa furtaa dalqadeygii waanaad ii yeerisaa meesha waa fiyaalo weyn oo banaan ah oo waa aragtay maqaayadaha badan jidka baar dheer aargada marka laga imaado maqaayad badan aa ku yaalo saas u safan dadweyne khalqiga ilaahay oo shaqada u socda iyo kuwa suuqa u socda iyo kuwa baabuurtoota intaba way wada istaageen dagaal aada u foolxun aa meesha ka dhacaaya anigana qiim qaayadaha ka mid a aan deganaho aan ka shaqaynaay buuqii iyo qayladii aan kusoo baxay oon u imaaday bes waxaa dhacay marka gabadhii waa xanaaqda waxay ku tiri waa inaa dalqadayga yeerisaa raannow raannow xaggana uma socdo xaggana uma socdo wuxuu ku yiri gabadheedii idhig gabadhaadii hooyadaa ku haysay ku tiri waana tana hooyadaa aa ku haysa mana u socda mana raba dalqadayga yeeri cabdiyare oo aada u xanaaqsan naagta jeclaana laga dilay oo dhiigaysa ceebtii watergeedna dhex taagan baa ku yiri laba dalqadood baan kugu furay mayay tiri dalqadaa waa inaa ay dhammaystirtaa waayo gabadhii adii hooyadaabaa ku haysa wax naga dhexeeyaana ma jirto waa inaad ii dhammaystirtaa dalqadaa cabdiyare oo isgiijinaayo oo muniro aada u jecel baa ku yiri saddexdaadii baad qabtaa anigana iga xaaraantiisantaha qaarkeena ugu banaantaa yuusuf oo farxaddii adduunka igu dhalatay sahrana geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inuu helo faa saara gacanta ku dhigay saaro gurigu geeyay boorsadeedii dharkaahayd uga soo laalaaba uga soo qaaday saaro nakeen buu ku yiri ma ka horeysaa inaan ku jeclaa noloshayda un jacayl qalbiga degay oo si aan uga saaraba aan waayay inaan kuu qabay lagama yaabo yuri cabdiyare inaa u baahatay inaa sii joogtana lagama yaabo eenakeen markay intay dharka laalaabanaysay muniiro oo lasoo talay oo madaxa laga soo talay oo dhiigana laga soo dhaqay dhiig joojina lagu soo diray saaxiibadeed tii lacagta la cunaysay iyo inta laga soo qaado ilhaan oo guriga siisay iyo saddex gabdhooda kaleetaa soo raacay waxay ku yiraahdeen naagta waa ku gaada waa ina ku dishay waa inaa ka aarsatid kuwa kale waxay ku yiraahdeen naagtii maadaama la furay ooba saddexdeeda la siiyey maxaa uga aarsanaysaa iska dhaaf maseyrka meeshaan geliya kuwa kalena waxay dheheen maya waa inaa ka aarsataa waa soo wadeen yuusuf oo gabadhii u diyaarinaya boorsadeedii waddankana inay ka haajiraan oo ka baxaan rabaan
إلهي حق لك عابدان كوكو دارتي ميت كاقا لكو برورانا يا إيكوتري يغور ليح إنكو واهي ستا قادم ماشي على آسي لاداني واكا قتقي لكن بتقلي عن كعالو منيرو ريرا دقال ماهين دقال نمئين ربينين ريح مركان عاد عادين هيد كبار عادو قروح بادن نوايا هيد منيرو حي كوتري إنان كا عارس دا جرتي بانان كيما إيدو قبلي أقل بنايان وقوبا بنايان سارو بنانك يوسف بعد سروال يشاطة إذا حرنا الدجال ديارو يوسف وإن رجع نقضي ودي إنه دب كلا إما هذا بس هرجع ده شيء سمرية منير إنه حكوي رم منير أي نك هذا واعي ستة وأنا اللي جاي تيجي نبت جلسي كبدان منيرو ما دام اللي يرن نك والجاي تيجي ناكت نوال فرع عنا حنونك وجوسو بحي لو ناك الحواش اللي قلت فتو تضرب قطب لقى شيء حي بس هون قطه كبدي سهر يوسف مقال ده وكهاجرين بابور تاغنا او بيدبه او سعودي اي هورا او راعي ويساقا هاتشيران مقالة دو دنگا بده دنوا كتاكتا ايضو مروكتا ادونك سارا خفتو لكن يوسف او آد وحفر حسن يو حب او ياي او ناكتو ولغي بچعلا او رادين اي او قيد كافن اي قيد دار بو اوفولي او ساحيبكي سو او غفرتو او قرنوا اي الهي بنانك او سو استاجيو قعميس سو قلي يوسف اساقو فرح دي ادونك ايستا بوسيدي كوار يرو حطن اللتي وحن بارس دي سارا وانا لدقاجي waxaa isku soo haray Muneera iyo Cabdiyare. Muneera iyo Cabdiyare ayagoo isqabaan waxbana ayna dhalin. Baan ka soo tagay baar dheer. Muddo ka bacdi tahriib waxaan u tagay meesha la yiraahdo 2022 bishii labaad aan waxaan u tagay tahriib dalka Eritrea. Dalka Eritrea markaan tagay waxaan ugu tagay Muneero oo saddex gabdhood iyo wiil dhashay Cabdiyarena ka tagay. gabadhii iyo sadexdeed iyo dumashaalkeena ay la socdaan Cabdiyarena ka tagay Muneero waan isureysan Muneero bal xaaladada ka waran oo seeto oo fiican to bal jacaylka Cabdiyare intuu kaaga dambay Cabdiyare waa iga tagay tir hodane markuu gabarnimadeedu ku cayaaray afar cunuguna oo iga dhalo iska nuuga oo iga dhaqaajay ugu tiray meel ma ku ogtaan koorha meel waa ku oga hitir wuxuu ugu dhaawaa tahriib aya talyaanigan tagaya markaasna adii ilmahan soo qaadaan tahriibka galo laakiin waxa lay sheegay tir inuu leebay dadka garaaca oo madax furashada ka qaata uu ku jiro المعاق إسكا كورسان كوير روف وحالك يا بنا أنت كيشت سمر كبتسو المؤلكسي المعاق إسكا كورسان كوير منيرو أو سمر يسا روف كنا رجيني سينا روف كاشو عيدي الميدو هل كان كدو فان با تهريب يال بدنو إما دين تهريب يال هرقيسي يحمر كسوق حقيقي بوساسو أو تهريب آيه بارن سومرين تهريب يال كي كبدا بدن بيمهشو كو غورستين إن بدن با تهريب يال كي كهارتي أو كبدا بدن كو غورستو أو روف كسو شو هدف كندن لچوغا aan American kuna in badan buuqaatay Australian in badan bay qaadato taariibyaalkay kamida waxa nasiib iyo calaf waxaan wixii Alla ku qoro ma seegaysid meeshu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku qadaro waa tageysa haday aqrati haday adoon ka taayba Muneero 7 sano bay sugeysay ninka la yiraahdo Cabdiyare Cabdiyare waa Mooriyaan aliye rasuul ka furtay waa dadka madax furashada Liibiya u fadhiya 30 qof baa u shaqeysa oo lacagta adoonka oo ka sameeya dadka al garaacay ee la xirxiray ee taleefannada loo soo dhiibay ee la leeyahay madax furasho la keeno boo ka shaqeeyaa waa dhigi caf halka fadhiya Muneero waxay fikirto oo kala gal cad la joogto oo ilmeed iska korsataba oo inno dhan ka soo shaba bil ad oo raaxa markooda oo tahriibiyaal ah oo cudood ingiriiska jirta ad tahriibiyaalka ku jira oo imaaday waad aragtay dadku markay imaadaan qof walba qofkiisa uu soo dhaweynayo oo keenay inta saddex bari afar bari ay sugaayeen qofkii wadi lahaa wajidka yaqaanayo taariibka gelin lahaa intii la sugaayay Muneero iyo wiilka waa isbarteen waxaa la dhahay wiilka Yaasir Yaasir iyo Muneero si fiican calaf loo cajabay tiri calafka Ilaahay wuxuu u qoreyna lama celin karo Muneero wuxuu ku yiri wiilka abaayo halkay qisadeedu uga sheekaysay afarta cunug in looga tagay laga taariibay ninkeedan oo halka dhigay cafadhiyo oo Mariano u yahay wuxuu ku yiri abaayo ninka hooyadiisa oo ma joogtaha walaalihiisa oo ma joogan ha ilmaha aadmay kuga aftirsanayaan soo ninkan kuma aftirsanayaan
نولشاد غبر يراتاي ماك سيدان كو غلي انيغا ولالكا ولاليغا انغريس كجيران يا هبرتي يا ابهي وا اسلو دوفينا وا اسلو تاريبينا نينكان اسكفر انا كو غورسنا نولش كو لقايب سناي واي محكمه الاسلام كو جي لا تري كو تالي لاقتي او كبخي فسقاده 7 سنه الا نينكان كمقناي وا لغا سو فسقه مركي لغا سو فسقاي و عدد او دماتاي او غورسداي ان ياسر ومنير غورسده markay arkaan yaasir iyo munoro isku fiican oo gabadhii kaal aragan in biilanaay heshay oo nin ilmi la dhaqaaleysanaay heesay oo farxadeeda ay u soo noqotay oo niyada ay u dhisantay oo quruxdeeda ay u soo noqotay ilaan hooyo markay sato ninkeedi ka tagay ilmi kurinaysay markay hore ahayde markay aragtay qof jacayl oo walaalkeed oo nolosheeda u soo noqotay oo farxadeeda isbedeshay ee faamilkeedi dhahan naaya madama ninkeyga iska fasaxday ninkaana agoorsatay ilmahayga anaga dhalay waa inaan noo dhaaftaa ilmahayga munirana yaasir markay horey u yaalatay markay horeba iska nuugleey ahayd oo markay yaalatay faamilkeeda ninkeeda ilmaha ay u dhashay ba meesha ku badnaa way ku kaceen waxay ku yiraahdeen ilmahaaga ma iman kartaa aqtidana ma iman kartid ee dhaqaajiya saar ninkaad goorsatay la dhaqaaji muneero oo uur yar leh atareebyaalkii soo raacday ayadii ninkeedii yaasir markay taareebyaalkii soo raaceen ee libiyo ugu imaadeen dhigii cabkii mooryaanka ahaa oo cilada uga soo tagay waa farta cunu ku dayacay oo nolosheeda caarcaarka ku riday ay u imaatay meeshaan aad ku sugayo yar wiilkiina dhinaca u xirtay yaasir dhinaca u xiray muneerana dhinaca u xiray waa jir garaacay sodonkii qof oo shaqaynaysa ku diray wuxuu ku yiri waa inaa garaacdaan halkay habartood ka nuugeen waa inaa ka keentaan labadan qof malkay hooyadood ka nuugeen waa inaa ka keentaa soona loo jir garaac wiilkii aadisa telefoon loo diray waxa uu yiri 20,000 hadaad keentaan $20,000 waa si deenaya laakiin idinku $20,000 keenin lagama yaabo inuu wiilkaas soo dhoofi inaan noloshiisa aragtaan halkaanu ku dhimanaya $20,000 cidii waa soo qaarantay lacagtay isku soo dirtay $20,000 account keensaa lagu yiri lagu soo shubay accountiga lagu soo shubay $20,000 markii la sii wiilkii gabadhii sii daay wiilkii iyo gabadhii oo si u jir dilay wiil gabadhii uurkii 3 bilood ay lahayd ilmihii waa ka dilmay sidii loogu tumanayay oo dhig baxday oo qayrantay oo isbedeshay dadka cadcada oo raax markaa shaashida ayagu digsi gubta u eeg taariib goora u aadeen ilaahay amarkiisa markiiba talyaaniga galeen waxay markay joogaan cidooda lacag soo dirtay Sweden ay imaadeen Sweden aad deegaan laga sii oo iska degan ayagoon Ingiriiska ba gaarin waa ilaahay amarkiisa awoodiisa afarta cuniga xoog looga reebtay oo ninka faamilkiisa hooyadii iyo walaalheed ka reebteen ayagana ilaahay dhoof fusiye Sweden aan lagay isku gobol aan lagay isku gobol markay lagay Monero dacwada maxkamadda ka xareysatay waxay tiri aniga ilmeyga xoog iyo murqa layga qaatay waana rabaa waana jeclaa ilmeyga halaysii maxkamaddu waxay u xukuntay 4 wiil 3 gabar iyo wiilkeeda in la siiyo oo lagu wareejiyo faamilkan la yiraahdo idinku ma inaan dhalin iska tag ayada dhashay markii 4 cunug lagu wareejiyay ayay ninkeedina uur kale u yeelatay 2 cunugo mataanay oo dhashay 2 wiil oo mataanay oo dhashay yaasir ilaahay subxaana wa tacaala qoys meel degan oo qurux badan oo kaale araga oo ilaahay ka dhiga muniro aan dhaweyd ayay isna wacday oo qisadii oo dhameystir intii iga dambaysay iga sheekaysay waayo muniro markasta wayna soo jirtay ilmeedana naga wareysan jirtay ilmeeda xagee ku dambeeyeen ilmeegi hooyo markasta oo ilmeedu ka maqayeen caloosheedu way duloshaa nolol kasta iyo farxad kasta la siiyo yeesi kasta ee riijun qoto beerkeedii way tabaysaa hooyo marnaba kama maarantay ilmeedii ilaahayga subxaana wa tacaala ana siday u samreysay markaan idi dhahay dhib badan hadaa aragtaan dheef badan baa ka dambaysa ee samirka hala badsad iyo dulqaadka waligaana ha rajo gabin adigoo alle haysatid ha rajo gabin rajadaadu yay dhimanin qalbigaaguna yay dhimanin waayo adoon rabbilaha la yiri looma dardaar weliyo muniro waxay dhib badan soo martaba ayadii ilmeedii ilaahay isugu dhambe isugu geeyay nin wanaagsan oo walaalkeeda oo jacel oo meelna ka aadin oo ayadii ilmeeda jacelna ilaahay waasi alxamdulillaah rabbil caalamin qisadaas qisaruna waa isoo martaba ahayd waxaa jirta maseer koorta waxa uu yahay marka la maseero waxa fiican naagaha abaar ay qalqaylinayaan ama halay furay leeyihiin laakiin nimanku nimanka maseerkooda aad u xun waayo nimanku way isku dilaa naftay isaga qaadaan waxaan taagnaa laba wiil oo maseer isku dilay oo mid kaliya laga soo saaray afkana dhagax laga saaray ilkaana laga jajabiyey qisadaas waxay ka dhacday dalka Eritrea oo u taagnaa qaybta labaad
بن إذا كذا شكين دهنا قصدهن هدو الله أودل إنه إلهي كرال النقطة إلهي سبحانه وتعالى وحن كم جنجلينا مسايب تأدون هي مدة آخرة وحن ربنا الله كم جنجلينا إلهي إرك يدل كديسي نبض وشيء قالية نبض خوفك دهنا نبض هاي السنين مرق بخبا مال يهبين لكن خوفك نبض هدو هست نبض بق نبض يعاف ما تدو هستو فرحنا وهزت وحكم مقال مجرته وقف إلهي كحرن وإيمان لياي وأوق على إنه أود لياي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غير بندير جينيا ولا عليك يوتيوب آدي آد بندير سلامي ولا عليك سومالي دون آدي آد بندير سلامي إلهي وحكم رياي سومالي سانونا النبض ينحرس إلهي إنه نسود تشين معديسة إلهي النبض وارت ينحرس الله نسي حبيبي وناس